maalin wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan beijka. Waxaan ku suganahay waa xarunta komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaa laga warsugayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo natiijada ciddii ku guuleystay doorashadii 13-kii bisha November aynu ku guda jirno ka qabsantay guud ahaan gobollada Somaliland. Si weyn baa loo diyaariyey goobta, inkastoo aanay imanin dadka marti sharafta ah iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka. Goobta waxaa xoog soo u jooga waxa weeyaan warbaahinta oo u dhagtaagaya ama u diyaar garoobaya doorashada soo dhowaada. Natiijada doorashada goor dhow insha allah saacadaha soo socda waadna arki doontaan. Sagalo Facebook iskaga jirta sagale, waxaa lagugu eedeeyey inaad muraaqibka ahayd dadkii aakhira ka codeeyey, warnaad ka soo tabisay. Maxaa ka jira gudoomiye guddiga orjoogayaasha ahaa magaranaysa? Hey, marka adiga miyigi meesha guddiga horjoogayaasha dadkii aakhira ka codeeyey, ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Marka wallaahi billaahi meeshi wani joognaa sida la wada arkayo, waxaan suganaa wal dheg taageenaa dheg taagu masaaka. Waxaan idhanu shacabkaygu isubu iga warsubu dhegaha ii taagu. Marka wareeyaashu iyagaaba kasii war jecelba oo kasii wargaajo kulubba dadka kaleba. Wallaahi dadka facebooka naga sii daran bo intaa waxaa dalla-aan baa xalay nagu dhacday. Miyaan saaxannay? Waxaan doonayaa iminka inaan komishanka oo dhan ku dallaco intii doorashadu socotay hurdala-aantdowladda cusub bay u raacnaa maya ya dowladda cusub maarata ayaan deynta ka qaadaynaa. Haa, kolbagtay noqoto. Marka aada baan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxaan idhahday insha allah sidaad xamdidii sheegtay doorashadii 13-kii dhacday ayaad natiijadeedii la sugayaa. Halkana kuwaan sugannay, kamaradii waa diyaar, beelashii waan xidhannay inaan saas u duullo. Isaga leh 2010-kii waqtigii madaxweyne Israa'iil la dooranayay dabcan wariyad ahayd. Sax, halkaad adigu waqtigaa ku sugnay? Waxaan joogay Hargeysan joogay. Inkastoo habeenimo lagu dhawaaqay natiijadaasi, haddana dadku aada wada faraxsanaayeen, isku soo baxay runtii xamaasadihii maalintaas. Maba dee intan weliba laga sii garanaysa xamaasad kululaabaan odhan karaa, waayo maxaan dhahdaayey waxaa aada aada loo sugay doorasho saasoo kale inay dhacdo garanaysa. Dad badan baa aad iyo aada uga haweynaa weliba kaaga darane doorashadan iminka wanmeel moonkoodkaaya dacaadkii lagu ridayo 10 jeer baa la codayn jiray. Anigu waxaan xasuustaa ugu yaraan 7 goobood baan ka codeeyey doorashadii hore, mabaan daali jirin. Jaabeelkayga yar iyo waxaan ku diyaarsan baskayga, xataa waxaan garanaynaa wallaahi anigoo yar kawarka gaadhiga marka la furo maadare ay sida ku jirtaan ku meedhi jirnay faraha kawdhe. Marka anaga laftarkaygu mujaahidiinta doorashadamar keliyaata lamaba ogoleynba mar keliyaan codeeyey. Taasina waxay caddaynaysaa inay ahayd doorasho xaro xalaala. Maasha allah, si qurux badan loogu dhacday ammaana, wax kasta amnigaa ka muhiimsan. Doorashadii hore lagu celcelin karayna way, laakiin xamdiyaad u horta ma codaysa aniga inagu waa wada codaynay smaal bay nagu runtay samaa sifiican insha allah sheegi mayno ismigeyga inuu guuleystay inuu guuldaraystay. Halmaanta natiijada ka sugaynaa? Aad iyo aad natiijada sugaynaa mar dhow. Inkastoo musharixiintii noo soo qadaynayaan oo la sugayo dhawaanay soo galaan meesha, inagana quraac la'aan iyo qadalaan baynu dilay. Quraac la'aan iyo qadalaan, waxaas oo dhan shaqo cusub baa u taala, shaqo culus baa u taala. Interdig la'aanta laga helay, interdig la'aanta laga helay, soo jeedka laga helay, dadka qurbahaba ugu sii daran, qurba joogtu waa ugu daran bay. Waa waqtigii baynu ku kala duwanahay dee. Iyaduka dad fara badan oo saaxan waayeyba luuqay iswada kaloona, oona saaxan la'aanay goormo lagu dhawaaqay. Waxaan ku dhahay haddii lagu dhawaaqay idinka soo jeeda hurdada uu idinka sii tegaysaa, iska sii seexda aroortunku waa bariista natiijada. Marka aad baan ugu wada salaamayaa asxaabtaada iyo asxaabtaeda meesha kaga jirtaba. Marka waa lanaga wada salaamayaa. insha allah ina meel walba laga dabaal dego, dowladuhu jaar ku dabaal degaan, waayo wax Somaliland u qabsoomay waa wax Soomaali oo dhan u qabsoomay, waana horumar Soomaali ay gaadhay. Inta loo dareero si xor oo xalaala loo doorto kii doonaabaha soo baxa, kii saddexda nina tartamaya nina meel kale ka muhiman, saddexdiba waa dad Somaliland.
marka insha Allah ee nin banu rajaynaa saddexdoodaba kolba kii guuleystay imika ma ogin anagu mid guuleystay laakiin kay ku dhawaaqaan mushkilada ay ku dhawaaqaan kumushka insha Allah waan u hambalyeynaa dadka uga horeeya hambalyeeyaa sagalay xilba doonana deenaguna yaa xilma iska doonanaa horta wasiir keebas ku soo bixi lahaday anigu baas ka sii garanayaa anigu horta aan ku jecelahay aniga way isku haysanaa bay imika soo waday haweenka horta maxaa looga dhigi waayo wasiir arrimo dibadeed waxaa ugu horeysay sidan filayo cadna aadan oo beri hore dowladii cigaal noqotay wasiirka arrimaha dibadda haddaanan qaldanayn marka kolay gabadhaasoo keliyaaba wax wasiir arrimo dibadeeda soomaalila sooma insha allah kuwii kusii xiga alxamdulilah laakiin marka lay magacaabo kadib meelka layga qaa laba sano iska xigeen labada magacaaban leeyahay kolay sanadkii hore adigu iska qaado waayo mushaaricu inta soo baxbaxaya dalka lala qabsanay dowladda cusubi la qabsanaysa dalka intaas qarba qarbadaas ka qaado marka wax kastaaba isku duba dhacaan adiga lagu dhibaya aniga lay dhibaya inta waayo warfaafinta kuu sii dhiibayna adiga kalana intaas adiga warfaafinta kuu sii dhiibayna warfaafinta iga daawaydhi badanta marba tv ba xidhi lahayd